wasaaradda haweenka iyo horumarinta xaquuqda aadanaha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa furtay tababar ay qaadanayaan warbaahinta uo ku aadan xaquuqda caruurta ee warbaahinta casriga ah tababarkaan oo socon doona muddo laba maalinah ayaa waxaa ka qeyb galaya soddon saxafi oo ka kala socota warbaahinta dowladda warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo madaxda warbaahinta ee xafiisyada dowladda aqoonkarorsigan ayaa waxa uu ku aadan yahay xaquuqda caruurta iyo warbaahinta casriga ah waxaan iska kaashanayay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xaquuqda aadanaha iyo hay-adda word fision iyadoona uu goobjoog ahaa ururka isu taga saxafiyiinta soomaaliyeeda ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay axmed cabdiraxmaan oo ah agaasimaha wacyigelinta iyo xiriirka dibadda ee hay-adda word fishon adduunka waxaa loo socdaa digitalisation iyo onlineka in la wada galo meeshaasna ma caqabada yaro marka waxaan rabnaa trainingkan inuu aada u contribute gareeyo sidii loo hubin lahaa in xaqa caruurta la ilaaliyo sida loo aa markay joogaan qadka ama internetka sida loo ilaalinayo markay xaafadahooda joogaan waxaa la socotaan inay tacadiyo ka dhana caruurta dhacaan markay online yihiin waxaa dhaco abuse iyo exploitation kafaa'iidaysi iyo xadgudub dhinaca sesuaalka ah marka waxaan rabnaa tababarkan inuu ma aragtay xoojiyo itaalka wariyaasha soomaaliyeed oo ay fahmaan in xuquuqda caruurta mar kastaa la ilaaliyo ama ha joogeen xaafadahooda ama qadka ha ku jireen oo ha isticmaalayaan technologiyadda لا تليها ورفاه فنتها، إحرير كوزارة دهوان كا حقوق ذا ذنها حكومة دفترها القسم محمد شوري نور آيات المامين قصب تعين وحبرش دع عرورتها. إيه وحياه باي حسيان إنت بالوسودرو ورباهن تا عسريا. وحلاقي انو إنه تيك توك عنو جنتلو جي وسكذ ذا وذا بدق كعير نسنشقة كل هين waxaa laga yaabaa inuu ku garaadsado ficiladaas uu ka arkaayo social mediaha waxaa laga yaabaa saasoo kale youtubekii marka loogeeyay inaysan jirin gabar ama wiil soomaaliyeed oo warbaahinta ku jiro oo aan ka hadlaynin xuquuqda caruurta hadday noqon lahayd barbaarinta waxaa laga yaabaa macalimiinta waxbarta caruurta laftirkoodu inaysan digital mediaha joogin hadda kuma filna caruurta inay iscool ama

aad ay u qorxunaaneysaa ugu dambeyn waxaa si rasmi ah tababarkan u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumada federaalk soomaaliya cabdiraxiim jimcaala aadan wasaaradda iyo hay-adda walvishon waxay doonayaan inay xoojiyaan wacyigelinta ku aadan xuquuqda caruurta barnaamijkaas in ay wasaaradda aada u meelmariso e sida dowladda soomaaliya ay ugu hoolan tahay ilaalinta e xuquuqda caruurta marka ay xaafadda iskuullada joogaan

marka ay internetka adeegsanayaan waxaa dowladda jamhuriyad federaalk soomaaliya ka go-an inay sikumid si isku mid ah u ilaaliso xuquuqda caruurta marka marxalad kasto iyo meel kasto ay joogaan waxaa naga go-an as dawlad ahaan in aan marwalba sameyno shuruuc laga maarmaan ah oo ilaalineysa xuquuqda caruurta marka ay tekhnolojiyada isticmaalaya ama adeegsanayaan waxaa sidoo kale waaa waxaan adeega adeegbixiyaasha aalada tekhnolojiyadda sidoo kale ka rabnaa inay la shaqeeyaan sida loo ilaalin lahaa xuquuqda caruurta marka ay adeegsanayaan internet-ka mudanyaal imrooyin waaan siwaxaan xusid mudan in warbaahinta kaalin mugleh ay ku leedahay adeegsiga tekhnolojiyadda casriga ah marka ay soo gudbinayso warbixinta iyo macluumaadka daruuriga ah ee ummadda soomaaliyeed loo sheegaaya ama qof walbo adduunka joog loo sheegaayo waxaa sidoo kale dowr muhiim ah ku leedihiin sara uqaadista iyo wacyigelinta bulshada ee arrimaha xuquuqda caruurta waxaa bulshada usoo bandhigtaan ama usoo gudbisaan ama usoo gudbisaan tacdiyada loo geysto caruurta idinkaoo isticmaalayo qalabka casriga ah iyo baraha bulshada sidaa awgeed waxaa laga maarmaan ah inaan fahanno ama siinaan fahan buux ka haysanno xuquuqda caruurta guud ahaan ama gaar ahaan xuquuqda caruurta marka la adeegsanayo aaladda آلدة عزرقة وحرمنا إن إن نلاقي على لسان حقوق عرورتة وجود بسان ددوينها عد كعرورتة إذن كأولاد يحق عرورتة وحن إذن رجينا يا إن ما المهل بذا ما المضاد أو بركن وصعن دونه سوى نكسن وقف إذا ستان قبر عشرة عشرة ذا بحن ووقت في عن وقت في قرحة إلا قادن دونه وزارة دهوينكا يهرمرين تحقوق ذا دناء حكومة الفدرالية وإمين إيه ككو شروع ذا إي أحذية ذا عرورتا أن إلا لو راح قوق ذا عرورتا سفيه اسمان عبدالله الشبالة في مقدشو